ardayda wax ka barata dugsiga Dar es Salaam ayaa si rasmi ah ugu fadhiistay imtixaanka bilaha ee dugsigaasi laga qaaday ardayda wax ka dhigata. Wariyaha Hashim Aadam Maxamed ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray. Ardayda wax ka barata iskuulka Dar es Salaam ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka bilaha, kaasi oo bil kasta ardayda lagu tijaabiyo dadaalkooda waxbarasho. Waxaana maanta imtixaankaasi u fadhiistay boqolaal arday ah, kuwaas oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Isuduwaha iskuulka Dar es Salaam Cumar Maxamed Geedi ayaa waxa uu ka warbixiyay muddadii uu iskuulkan furnaa Dar es Salaam iyo horumarada dhanka waxbarashada uu ka gaaray iyo adeegyada kala duwan oo iskuulkan u hayo bulshada Soomaaliyeed. Cumar Maxamed Geedi ugu horreyntii waxa uu ka warbixiyay imtixaankan bilaha ee maanta ardaydan u fariistay iyo waxa ay kaga dhigan tahay. Imtixaankan waxaa lagu qoraa maaragtay imtixaankan marka la qoro waxaa lagu soo saxaa waddanka Ingiriiska oo anagu saxiidiisa shaqul kuma lihin. Anagu waxa kale oo ku leenahay ardayda inaan u diyaarino oo aanu waxbarno oo aanu la dadaalno, laakiin marka ugu dambeysa imtixaankaas integritygiisa waxaa ilaaliya ama imtixaankaas inuu dhammaystirmo waxaa ilaaliya, imtixaan lagu kalsoonaan karo uu noqdo kalsoonidiisa waxaa ilaaliya dadka imtixaanka qaadaya oo soo saxaya. Qaybaha hoose macna kaas wuxuu ka bilaabaa marka imtixaankan wuxuu ka bilaabaa fasalka 9-10-11-aad, intaas weeyaan 12-13-aad ardaygu wuxuu ku qori doonaa A levelka ay ku qori doonaa. Marka qaybaha hoose hadaan u noqono, sanadkii la soo dhaafay waxaanu dhigaynay again macnaha British curriculum ayaanu ka dhigaynay, laakiin sanadkan waxaanu tusinay inay tahay inaanu ka dhigno Kenyan curriculum from year 1 ilaa year 8 inta u dhaxaysa. Sababtuna waxaan istusinay inay nooga dhowdahay culture-ka, inay nooga dhowdahay dhinaca luqadda oo dadka qofka ardayga Kenya jooga Englishku wuxuu yahay luqadda labaad, uma aha luqadda koowaad, uma aha. Annana ardaydayada qayb badan oo kamid ah ama in fiican oo kamid ah Englishku wuxuu yahay luqadda labaad. So macnaha similarity-gaas ayaanu isku dhawaansho dhinaca luqadda ayaanu ku dooranay. Dhanka kale, isuduwaha ayaa ka hadlay adeegyada kala duwan ee iskuulkan u qabto ardayda, isagoo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku nool ugu baaqay in iskuulka Dar es Salaam uu diyaar u yahay in caruurtooda u hayo waxbarasho heer sare ah. Arda tiro badan ayaa noo timid sanadkan oo noogaga timid adduunka daafihiisa nooga timid. Ardayda qaarkood waxay ka yimaadeen ama ay raahdo inta ugu tirada badan ardayda ugu badan Ingiriiska ayay ka yimaadeen. Arda badan ayaa Maraykanka ka timid, arda badan ayaa Kanada nooga timid, Sweden, Norway, Finland arda badan ayaa ayagana nooga timid, xataa qaarba nooga yimid Australia. Marka iskuulkaygu waa macnaa arda badan oo ka timid waddanka gudihiisana way jiraan, qaar Kenya ka soo guuray way jiraan. Yacni iskuulkaygu alxamdulillah wuxuu ku socdaa inuu noqdo dhinaca quality-ga iyo dhinaca maaragtay facility-ga labadaba inuu noqdo iskuul macnaha sareeya inuu noqdo, taasna ilaahay baan waxamdinaynaa. Taa kadibna maaragtay juhdi badan baan gelinay inuu iskuulku noqdo iskuul waxgala. Waxaa noo qorshaysan insha allah tacaala inaan sii badin aan intaa ka sii badino. Haddaad fiirisaan tusaale ahaan maanta waxaad arkaysaan meel soccer field oo leh dee roog leh oo ardadu ay ku cayaarayaan, waxaad aragteen meeshii maqaayaddii. Waxaan rajaynaynaa inaan maqaayaddan ka guurno maqaayad kale oo ka tayo wanaagsan oo dhinaca dambe laga dhisay, meesha hadda xiran laga dhisi doono aan u guuri doono. Taas waa dhinaca facility-ga waxa nooga qorshaysan. Ardayda wax ka barata iskuulka Dar es Salaam waxay isugu jiraan arday laga keenay qurbaha iyo kuwa gudaha dalka, isla markaana nidaam casri ah wax lagu baro. Muddadii iskuulkan dhisnaa ayaa horumaro kala duwan ka sameeyay heerka tayada cilmiga. Hashim Aadam Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.